بسم الله الرحمن الرحيم كلا وعنا وناكسن صاحبي الكسر دو هذا برنامج كبرغة وناكسن وضالة بحل لغان وكلا واربعين تاسعال قيبل تيبي اتكدا وطان برنامج كصبح دان وصبتي شنط نوفمبر نوح ديار لانيقو شعيد دان محمد وحدكم اقلي دون تاني رجل وزاري غري باكستان عمران خان وكبت بادي اسكودي دي الكاسو كو ايدي ان دي الكاسي اسكودي قاسو كدم مير الزراحة kala dalkaasi hayay iyo waliba madaxa sirdoonka ee dalkaasi waxa sidoo kale aad ku maqli doontaan in hoggaamiyihii dhaqdhaqaaqa ikhwaanul muslimiin oo ku geeriyooday magaalada London ee ariga dalkaasi Ingiriiska sidoo kale cilbaaris sheegaysa ayaa soo baxday in caruurta lagu dhalo yaraanta ay ka turjumayso fariidnimada caruurta hadii aad yara ku dhasho caruurtaadu waxay noqon doonaan in ayay dhahayn kuwa fariidina hadii kale waa taas beddelkeeda cilbaaristan ayaa sheegaysa qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraada ayaa daawadayaal barnaamijkeena barqa wanaagsan aad ku maqli doontaan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal aynu ku bilownay ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Pakistan Imran Khan oo isku dayay dilay uu ka badbaaday ku eedeeyay inuu ka dambeeyay ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Ra'iisul wasaaraha hore ee Pakistan Imran Khan ayaa khudbadiisii ugu horeysay jeediyay tan iyo markii la toogtay. xilli uu ka qayb galayay isku soo bax ka dhacay magaalada Wisbon ee dalka bariga dalkaasi isagoo ku fadhiya kursiga loogu talagalay dadka lixaadkoodu ka dhiman yahay isbitaalka ku yaala Lahore Master Khan waxa uu sheegay inuusan ka badbaadin toogashada hadii labada qof ee weerarka fuliyay ay si daran dooriya u ridi lahaayeen rasaasta maadaama aan dhacay mid ka mid a kuwii toogashada geystay ayaa u maleeyay inaan dhintay wuuna ka tegay goobta ayuu yidhi ra'iisul wasaare hore ee Pakistan Imran Khan ayaa ku eedeeyay madaxweynaha iminka xilka haya ee Shahbaz Sharif inuu ku lug lahaa shirqool la doonayay in lagu dilo. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi iyo madaxa sirdoonka dalkaasi Faisal ayaa sidoo kale Master Khan uu sheegay inay maleegayeen shirqool isaga lagu dilayo. Saddexdani waxay go'aansadeen inay i dilaan ayuu yiri Master Khan. Dowladda dalkaasi ayaa sabeenaysay eedeynta uu Master Khan uu soo jeediyay. dhankooda saraakiil u hadlay milatariga Pakistan ayaa waxay beedeen eedeynta Master Khan ra'iisul wasaare hore ee dalkaasi Pakistan. kusimihii hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa islaamiyiinta ikhwaanul muslimiin oo ku geeriyooday bariga dalka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London. kusimihii hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa ikhwaanul muslimiin Ibrahim Munir ayaa ku geeriyooday magaalada London isagoo da'diisu ahayd 85 sano jir. Master Munir ayaa sanado badan ku xirnaa dalkiisa hooyo ee Masar intii uu ku noolaa waxa uu ahaa afhayeenka dhaqdhaqaaqa ee Yurub. sanadii 2017kii ay waxay dowladda Masar ku eedeysay argagixisnimo eedeymahaasi oo si adag u diiday. ikhwaanul muslimiin ayaa sheegtay oo sheegtay inay kasoo horjeedaan qalalaasaha ayaa hadda waxaa lagu tiriyaa inay yihiin urur argagixiso ka jira dalka Masar iyo dhowr waddan oo khaliijka. waxaa la aasaasay 1928-dii waxayna saameyn ku yeesheen dhaqdhaqaaqyada islaamiyiinta ee kala duwan ee xisbiyada siyaasadda iyo weliba kooxaha sanfalka ee qaar ka mid a dalalka khaliijka. caruurta aad dhali doontahay waxay u kala fariidnimo badan yihiin sida ay aabbayaashood u kala da'yar yihiin. cilmibaaris ayaa ogaatay in caruurta oo yaraan lagu dhalaahi ay keenaysa in caruurtaadu ay noqdaan kuwo fariida ah. haddii aad ku dhasho weynaan waxay noqon doonaan intaas beddelkeeda. arrintaas cilmibaaris ayaa sheegay. cilmibaaristan oo iska kaashadeen khubaro u dhashay dalka Maraykanka iyo Australia ayaa dahfuray in ragga oo yaraanta ku guursada ubadna ku dhalaay u fiican tahay caafimaadka caruurta ay dhali doonaan. cilmibaarayaasha daraasadan sameeyey ayaa waxay heleen in caruurtu ay u kala fariidnimo badan yihiin sida ay aabbayaashood u kala da'yar yihiin. John M. Grass oo ka tirsan macadka Queensland ee daraasadka maskaxda oo ku yaala dalka Australia isla markaana hogaaminaya kooxda khubarada ah ee sameysay daraasadan ayaa sheegay in natiijadan ay hadda gaareen ay tahay tii nooceedu ugu horreeyay ee dunida. waxaanu ku tilmaamay inay natiijadani digniin u tahay aabbayaasha inta badan dib u dhiga guurkooda ilaa ay ka gaarayaan da'da afartamaadka iyo ka weyn iyagoo ku doodaya in ninku uu da' walba ku dhali karo. khubaradu waxay sheegeen in muddada ay daraasadani ay wadeen baaritaan la xiriira ay ku sameeyeen 33,000 oo caruur ah oo da'da aabbayaashood u dhaxaysay 18 sano jir ilaa 65 sano jir. waxaa soo baxday in heerka garasho iyo fariidnimo ee caruurta aabbayaashooda da' weyn yihiin ay mar walba ka hooseysa dhiggooda ay dhaleen aabbayaal da'yar. warkani oo kasoo baxay majalada ama kusoo baxay oo lagu qoray majalada Al-Ahram ee kasoo baxa dalka Masar waxa uu intaasi ku darayaa inay jiraan daraasado tan la mid ah oo hore loo ogaaday in ubadka ay dhalaan odayaasha da'dahi ay halis ugu jiraan dhibaatooyin caafimaad oo ka mid noqon karto hadalka oo ku adkaada ama hag yeesha gooni u socodnimo iyo halista in laga bogo inay cilaan noqdaan. daraasadan waxay kusoo gabagababaysaa caruurtaadu hag inay noqdaan iyo inay noqdaan kuwo aan garasho lahayn waxay ku xiran tahay hadba da'da aad adigu ku dhashay. intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna daawadayaal barnaamijkeena ee barqa wanaagsan oo aad alaaba xilligan oo kale aad ka daawanaysaan telefishinka Sahal Cable TV.